isadeeni waxay noo maraysay gabadhii markii ay soo bixi rabtay ee Yurub imaaday. Ninkii hore u xoogay ay wada kulmeen, intee ku kulmeen ayada iyo ninkii, cunugiina maxay ku sameysay oo ilaa ay hadda ma joogya. Marka waxaa idin leeyahay ma dacweysay mise arrinteeda si kalentee u xalisay? Wixii fikirkiina hoos ugu soo reebay insha allah. Gabadhana waxay ka mid tahay gabar annagana daawanayso oo idinka idin ka mid ah. Comment sectionkiina insha allah way akhrisan doontaa. Videoga dhammaystaan min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waana mahadsantiin sida wanaagsan ay la wada socotaan meel walba adduunka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjina. Fadlan haddii ay tahay marku gurisa channelkayga soo booqanaysa, waxaa kaa codsana inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana furato si muuqaal walba soo geliyo oo kugu soo dhaca maba u noqoto daawada ugu horeeya. Waana ku mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotaan dhammaan walaalay hore ila joogi jiray iyo walaalaha cusubba. Gacmo furniyo, qalbi saafi insha allah igu soo wada dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanaa jalalkayga kale su Munasa 2 inaa ii soo booqtaan oo subscribe ay saartaan oo ay garab istaagtaan aan ii sii sheer garaysaan muuqaalada intii xagabo. Like wixii fikirkiinaan insha allah aa kasoo dhiibatiin. Qisadii waa muxuu ahay qeybtii ugu dambeysa waa insha allah. Waxaa jeclahay commentiga loogu baahan yahay inaad soo bixisiin maanta waa iyo fikirka ay gabadha u baahan tahay walaasheena inaad soo bixisiin maanta waa. Qisada waxaa jeclaa bilaaw ilaa iyo dhammaad inaad fiirsataan, kadibna wixii ra'yigiina ah iyo abaaye talada aad siinaysiin iyo wixii ay sameysay inay ku saxsan tahay inay ku qaldan tahay hoos noogu reeba. Saa wada ogeen qisada waxay ku go'day ahayd ayadoo gabadhii markaas uurkina kusoo baxay oo muxuu ahay leenkina gadatay oo leenkina inay ku baxdo diyaar markaas u ahayd. Gabadhii way soo baxday, waxay soo aaday waddan ka mid ah wadamada Yurubka, waddanka magaciisa maraba inaad soo qaato. Waddankii ay timid waddanka markay saasu imaaday saa wada ognahay. Marka ugu horeysa waddanka tagtid kama galeysaa, kaamka markii aad gashid kadib gabadha ayadoo xaaladeeda waa iska ognaa qof, yacni gabar ahayd oo la kufsaday, xaaladeeda waa la dareemi karaa, mana kasoo kabsan karta mana ilaawi karto. Ayadoo sidii ahayd islamarkii kaamka markii la geeyey meel gooniya la keenay, kaamkan saa wada ognahay. Qofka markii uu waddanku cusubiye turjubaana loo keenaa, gabadhii turjubaanka markii loo keenay wareysi yar yara laga qaaday, bis se inta ku imaaday wareysiga kaleetana uu u dambeeyey oo interviewga markaas ay sharciga ku qaadan laheyd. Wareysiga waxaa ofisiraayay wiil Soomaaliya ofisiraa oo waddanka wax badan joogay oo asagana waddankaas hore u joogi jiray oo shaqadiisana ay tahay turjubaane ahayd iyo dadka dowladda u shaqeeyo oo dadka soo galootiga ah oo waddanka soo galaayo oo Soomaalida ah u dhexeeyay iyo dadka waddanka leh. Wuu u turjumayay ahayd xoogaa meesha ay ka imaaday, wax yaraa yacni la weydiiyey. Kadib wiilka wuxuu arkay gabadhaan inay aad iyo aad u muxuu ahay u madloonsan tahay, u dhibaateysan tahay, oo dhibaato aad iyo aad ugu weyn, aad iyo aad weyn yacni ay ka muuqato, ayna waddankana ku cusub tahay. Waxaan xaq ay u leedahay markaas qof oo kasoo horeeyay oo turjubaanka ah inuu wixii markaas ay rabto ay u sheegato oo ka caawiyo meelaha u baahan tahay, maadaama Soomaali ay wada yihiin. Gabadhii markii dambe waxay tiri yacni arrinaan rabaa ay tiri inuu kuu sheego, maadaama arkay tiri qof aad iyo aad u dabeecad fiican aad tahay, waanu ku aaminay tiri. Markii qofka ay fiiris waxay tiri qof aad iyo aad u degan oo aad iyo aadna ii soo jiitay u ahaayay tiri wiilka. Waxaa u sheegay tiri arrinta igu dhacday wax aan ka sameeyayna ma aqaanay tiri, haddii wareysiga lay yacni lay warsadana waxaan dhaho ma aqaanay dhaada gabadhi, waxaan jeclahay inaad tala iga siisid. Gabadhii markaasa wuxuu yiri wiilka turjubaanka ahaa, maadaama ay taas horta waxaa lahay sideeda banaanba haddii ceeb ay dhacdo ceebtorta waxaa fiican in la asturo aa fiican, laakiin in banaanka lasoo bixiyo oo la faagfaago ma fiicno. Kadib wiilkii wuxuu dhahay saa aniga ceebtaada igu qarsato yiri, waxaan jeclahay ana ilaahay ceeba haddii igu dhici lahayn xitaa inuu ilaahay ceebteeda asturo, ceebtaadan waxaan ahaan doonaa yiri qofka asturaya ilaa aa ka dhinto oo yiri aan banaanka soo dhigi doonin. Ra'yiga kusina oo yiri markii maalinka laga qaadayo yiri interviewga ama wareysiga laga qaaday inaad dhahdid waaye nin ay qabay ninkaygiina wuu iga soo horbaxay oo wuu soo tahriibay, waxaana leedahay baddu ku geeriyooday inaad dhahdid oo ninkii dhanba aad dishidbo uurka, yacni wuu soo bandhigayeed marka hore uurkaan ma jeceshahay inaad soo ridid oo dhahay markii ay diiday kadib waaye. Intaas xooga aa idinka ilaabay ahayd inaa idin dhaho way diiday inay soo rid, waxay tiri dembi kaas ay ahaaday tiri dembigaas ninka ogol ilaah subxaana wa tacaala asaale xisaabtama, laakiin aniga wax dembiya ma galnay tiri, mana rabiyay tiri dembi inaan galo oo naf ilaah subxaana wa tacaala inaa aniga gooya ma jecliyay tiri. Gabadhii sidii uurkeeda ku deesatay uurka markay deesta interviewga marka laga qaaday sidii ay ku martay ada xaaladaha iyo wixii kaleenta markii ay sheegtay uurka markii la weydiiyey saasay ku martay. Gabadhii markii ay dhashay kadib
وحي اسقور سدين ويلكي ترجمان كهاي اسقور سدين ما شاء الله أروس آتي آتو قرح بدن الله ديجي إن فاميل كيدو أو نكسو دونتي كبدا مركو قور سدين حصول لبك عي إن إذن لسو شير غريسا وحيت هاي بوينت جميشان نأغاتينا نجعل هاي إن كبدا نينكي دو جعليا إيد ويجعشا وحينا دشي هاد ويلوا وحي دشي أو أوركي سئيل هاد أو نينكي أو سوحوغي ويالي إن المكان تقول لي قبل سوق جرن وين الشيء قبل دي محوها هاي مدة دوري تمنجر واي عشان تمنجر سنة مجارين لكن سوق دوري تمنجر واي ويلكي إن قف وين واحد المكان تنويها ستة ويلكن وحالة ده هاي يعني إن لوجودي بانجري إنه أبيس لنت يعني وح كل سمين كرت ملا نين كان لو مقاري كرا أو دت كي دولة دو أوكيين نين كان قهر إن هناك تلهيت أور سيد سو أهات أيضا وحي أهات قف دولة وشقينيسة دولة مركي وشقيني سي سيدا نينكي دو كالانتو ان ترجباني اهيد ان ميلا او صومالي دادك عصبي اللو وضا ايو ايو حيابا سي كميد اهيد ان تقصص كيادا نوحي اهيد داد كان حافيس سيدا او ترجبانا دا كي اه او مركاس ديد ترجبان او حافيس كان احديس اللو باهدان او ترجميس اما كامو هلو وضا ميشر لبارو هلو وضا يعني لكيس ميش اوين حافيس اي ميش كل اهيد او ايك شقيني سي او si joogta ay u soo galeysay maalin maalmaha kamid ah waxa dhacday ninkii ayada hore u soo xoogay in oo xafiiskii asagana u yimaado meeshaas waa meesha hadda gabadha ay kaga baahantay inaa kasoo caawisaan ninkii meesha imaashaal yani loo turjumaa imaan ninkan wuxuu ahaa nin hore u soo galay oo waddanki degan laakiin si shaqadiisa asagana gobolka ayada markaas ay degan tahay xaafada loo soo bedelay maadaama meesha hore uu degnaay ee shaqadiisa aati aad u kala fogeed si oo shaqadiisa ugu soo dhawaada darteed meeshaas uu soo dhawaaday oo degay oo ayada markaas ay ka shaqeynaysa asagana oo ka shaqeynay nasiib daro haddana shaqadii waxay noqotay shaqo labadoodii ee maalin walba ay iska hor imaanayaan ninkii ayada dhaawacyada iyo dhibaatooyada u geeyay nabaradii oo mar walba muxuu ahaa ee danqanaayo een waxay leedahay gabadhan نينك وحو ليه هاي فاميلو ليه هاي تري عرور نو ليه هاي تري آنيغا هادا ما سمين كري تري هادي آن روه هاي تري واد عوينا فاميل كيجي سومالي دقنا وحي تري نين كان إلا إي هادا فاميل كيسو عدد هو بيسان هاي تري أو محو هاي إن دولدنا نعيب بدن أوغ جرام ما سمين كري إنا دعوة تد أو كسور رغي تري هادي آن سمي وآن دعوة كسور رغو فاميل كيجي سومالي وعبسانا إن سومالي نوا أكتهين مر هادي أو een lagaagti muxuu ahaay lagaa hadal badan yahay oo meesha adiga lagaaga badan yahay oo muxuu ahaa sharci walba xitaa hadii aad tiksatid sawad ognahay cadaalad ma helaysid laga yaabo in iiga dhibaato loo geysto taasan ka cabsanaayay tir marka koobaad tan kale oo wadankan ay tir ninkan waa la xiri karaa tir waana dacweyn karaa een hadii cunuga la baaro laakiin wadanka marka aan soo galay tir aniga waxa ku maray tir een wareysiga ninki wuu dhintay haddii aan dhahno leeg madiida ay tir waxa u qarinaya aniga sumcadeeda iyo sharafteeda darteeda aan qarsanayo een aan ilaashanayo darteeda u qari way dhigi kartaa laakiin waxay tir haddii aan dhahno marka koowaad qof dowlad u shaqeynaysan waa ahay tir waxa noqonaya tir qof dambiil aan noqonaya tir een wiilki intaas oo sana aan soo korinayay oo intaas yani aabiis waa dhintay aan dhahay marabay tir inaad dismoral hadda aad geliye tir oo ogaaday tir dhibaatada iyo rafaadkii aabiis oo ii geystay cunugaas yariiska ah wax oo galabsaday malaha tan kale waxay tir ninkeygii intaas i jeclaayay tir intaas oo dhan igu qaatay tir hadda inaa u soo bandhiga ninkii aan arkay aan dhahana ma samayn karay tir taas ayadan waa mid ay dhahday yacni meelo badan ay gabdha ka caawineysaa aniga meesha aan joogay tir iyo soomaalida iyo dadka hadda sharafta iyo mujtamaca yacni iyo yaqaano aan sharafta ku leeyahay tir berit sumcadeeda aad iyo aad ay hoos u galeysaa tir khaasatan waxaa igu daran ani waxaa iga darnay tir cunugeyga igu darnay tir soomaalina saa wada ogtihiin mararka qaar ma isku naxariistaan in cunugeygii labar muxuu ahaay labar tilmaameysto oo yacni erayo xun lagu dhaho waa diidayay tiri oo dhaawac loo geysto okay waxay tiri ninkii haddii xitaa aniga ah muxuu waa lixiraa la dhaho ilmihii hore u dhalay oo naagtan u dhashay ay wada joogaan yacni dembi manooce ay galeen waa maya aboodin xumaantaas yacni ma rabo oo aniga igu sameeyey inaa ayaga a ogeysiiyo oo aboodiina agtooda oo ka noqdo aabo xun waa ila fahanteena rajeena waxay tiri ma dhihi kara aniga ninkeygii shaqadan waa ka wareegsanaa oo ma raba shaqo kale intaan raadsanaana ma dhihi karo oo waxaa imaaneysaa oo yiri sabab ilaa wax walba sabab ee ku dhaca wax bilaa sabab ee ma jiro adduunkan sababta ii sheeg maxaa ku diidi shaqada intaana ka shaqeynaysa yacni muddo shaqa ee ka shaqeynaysa waaye qof ee dadkiina wada jecel yihiin waa meesha oo markaas ay ka shaqeynayso oo xaafadeedii iyo meesha shaqadana ay isku dhow yihiin iyo iskoolkii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan yacni meesha
مال اسكود دو اسكود حيران واي ما دي كرياتر نينكي شقادي مرابا حافظ مرابا ايجو ريجي ما دي كرياتر نينكي نل هبين ايمالا اني اسكا محوها يعني حارا مالو والبين اسكور ايمالا ما سمين كرياتر بوقتي ايدن قاني سايتر وحاكا سمين كرا مرو البا اركيتر اني قدن وانا حايتر ان وحانو قنا يتر حد انو وحي او سمين رابا اما او سيدي مركز اي قلان جردلكي اي رفاتك اي جيستين ان حد اللي جيستين ايو قلانتو اي الى نقونا سايتري مركا ولا لا سوماليات ميلو بعدون كجوكتان وحا اذن كعود سنة قبدان ولا شينا او دبات داس ادكي ادكوين لو جيستي او ودن كي مركي لو جيستي كدبنا مركي يوروب اي مادي ان تانو دباتا هدن كسي عوانيسو وحا ايد مركز اللي قدبون اسي لهيدين او فكرة وحان جعل هاي انا محو هاي او سو شاكتان تاس عدسي اي قطة هاي ايضا و ايدين ان كومنتيدين وي اقر سانيسا او وي لسعوتا قبدا و قبر حدا يوروب كنول او جنل كيغان كوحيران واي مركا وحي ايدين كو عدسانيسا ولا لا قاليغا انا لو سي شير جريسين داد كالانت او فكرة دي ايدين كا اسيناسين فكرة كدوغان اي كهيلي كارتو ان انا هرتو ولا شاي وحان فكرة ان سيلا هاي ننكاغا مادام انتا سو دباتي انتا سو وحاس لغو جيستي kugu qaatay kugu asturay ceebtaadi asturay ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu dhahay ceebta in la asturo fiican moog in banaanka la soo dhigo oo la kashifo oo la faafiyo ma fiicna maadaama ninkaaga oo sanduuqi ku qari oo yahay adigana intaan soo qarinaysay ceebtaada horta inay ku qarsanaato aa fiican cunugaaga niidis aa dhaawac ageen aa gelinin maxay yahay cunug waa cunug yar waay maskaxdiisana waa imira ay muxuu ahay qalbigiisa waa xaashacad waay marka hadii aan laga wasqeyn iyo uqdad iyo wax lagu reebin ani waxaan dhihi lahay sida kala ah markaas ah in walaalahan waa arki doona ah ku xalin lahayd meeshaas deganaasheed iyo shaqadaas in ku xali laakiin marnaba ay dhicin in aad mar labaad aad soo celisid oo aad banaanka soo dhigtid oo yaani waxaan leeyahay ceeb sida waxay fiican tahay in la asturo yaani soo bixis iyo dacwiyi waxa soo dhan aniga ahaan yaani fikirkayga ma ahan ina qarsatid waxaaga aa ku fiican tan kale oo had talada oo walaalaha ugu baahan tahay waxay tahay sida adiga markaas shaqadaada iyo ninkaaga iyo ninkan dhibaatada ku geystay aa ku kala ku kala qarin lahayd intaas kaliya hadda walaalaha inaa ugu baahan tahay ahaana aan kulli rajeynaa fikirkoodana kulli wixii ka anfacna insha allah waa qaadan doonta walaashaan arinteeda meesha ku dambeyn doonto iyo wixii markaas hadii ay noqoto in dacwo iyo waxaasna insha allah ايضا انا لسو سعود سينيسا كدبنا ايدنكا ايدن لسو شير غرينا هدو الى ايتمو واحد دي اقلاتو ان قيب تاس لسو شير غري مرك ايد عدو مرك وحا ايدن لي ولا لي قايلي ولا شي نمانت قرب ايدنكا قباهان تهي ان قبدا بدن او دباتو ينو عيدانو بدن لو جيستوي جران انيق اعقانو ما ان كوا مقلي ما انيق اعقانو واو جيدين ان ودن كيني قبدا سيد لو كف سنايا دد وحما قرطا اسكا كف سنايا نمان كان اسكوا دميد ماهان ما شاء الله نمان في عنا جران ننكاس دباتو دو جيست فيري كنا وناغو او جيست فيرا مركا شان تفراد إله سبحانه وتعالى مسيمين نن ان حل نن اما دور نن او حمات نن او دن لو منع كرو ان لو منع يبسان كرو مركا اذن كان وحي فكر كينا هواس نوك سو ريبا وانا ما تسنتين سدو وناك سنة مرو البي إلى سعوتان ان فيديو غان ماشا نوك سو قبق بينا هدو إله إتمو مركا قبدا نوحي اي سمين لهاد اذن كان نلقى باهن يهي انتا فيديو مثل مدى اقو كل مدانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.